bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Fiiqa ee xarunta gobolka Erara iyo nawaaxigeeda ayaa si mug leh u soo dhaweeyay heshiiska ay jabhada wadaniga xoreynta ugaadeenaya ee ONLF iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay ku kala saxiixdeen magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Jabhada wadaniga xoreynta ugaadeenaya ee loo yaqaan ONLF ayaa waxa uu muddo aad u dheer dagaal ka dhexeeyay dowladda dalka Itoobiya, taasi oo ku daatay dhiig aad u fara badan. Muddadaasi dheer kadib ayaa waxaa magaalada Asmara ee caasimadda wadanka Eritrea uu heshiis rasmi ahi ku dhex maray jabhada wadaniga xoreynta ugaadeenaya ee ONLF iyo dowladda Itoobiya. Haddaba shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan degmada Fiiqa ee xarunta gobolka Erara iyo nawaaxigeeda ayaa arrintan si weyn u soo dhaweeyay, iyaga oo ay shacabka degmada Fiiqa isugu soo baxeen fagaare aad u ballaadhan oo ayna u kala hadhin, kaasi oo ay ku muujinayeen dareenkooda farxadeed, waana kuwan shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan degmada Fiiqa ee xarunta gobolka Erara oo cabiraya dareenkooda farxadeed. Waxaan ku faraxsanahay maanta anigu calankii ONLF ninaba igu haysanin, oon xidhay, oon mara ka dhigtay, oon isagii haysto, oon ninaba ilahayn seedu wadataa. Maanta shucuurtayda inaba lama koobi karo. Mas-uuliyiinta noo yimiday, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay heshiiska Itoobiya oo ONLF wada galeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay heshiiskaas oo aan ku laga midho dhalinaya oo waddankanaga aanu xornimo ku joogayno, oo muwaadin dadkooda ku joogaya dalkooda aanahay. Imisana sanad 27 sano aanu soo halgamaynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Geedkani waa geedkii dheenka ahaa ee hoos fadhinay shalay nala odhanayay sayl baa tihiin, maadaama oon geedkii maanta aan ku ciyaarayo shucuurtayda ku muujiyey, anoo calanka ONLF huwan aan ka hadlayo, shucuurtayda aan dhiiban karo. Wallaahi maanta aan shucuurtayda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay sababtoo maanta calankaygoon intaas oo sano aanan arkin, arsaan u dhashaba dee aanan indhaha saarin, ayaan maanta hagooganahay haystaana kuna faanaya. Aad iyo aad marka farxadayda lama soo koobi karo. Boqolkiiba boqolaadeed ayaan faraxsanahay. Waana soo dhaweynayaa heshiiska Itoobiya iyo ONLF dhexmara, maadaama uu soo gabagaboobi doono halgankii muddada dheer soo socday ee ka soo bilaabmay Imaam Axmed Guray, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Nasrullah maxaa 77-kii iyo halganka jooxo ee 34 sano xabadu dhacaysay. Waan soo dhaweynayaa, waxaanan u sheegayaa shacabkanaga qaaliga inay midoobaan, ay gacmaha isqabsadaan. Heshiiska dhexmara jabhada wadaniga xoreynta ugaadeen ee marka la soo gaabiyana loo yaqaano ONLF iyo dowladda Itoobiya waa mid aan aad ugu faraxsanahay, waa mid aan soo dhaweynayno, waa mid aan muddo dheer, muddo badan sugaynay oo aanu rabnay inuu hadda ka horba uu soo horeeyo. Heshiiskaas waa heshiis aan ku faraxsanahay, waa mid aan soo dhaweynayno, waa mid aan ku faraxsanahay, waa mid Ilaahay noo keenay. Waxaan jecelahay oon u baaqayaa Soomaalida meel kasta ay joogto inay ka midowdo wixii hore ee dhacay, sababtoo ah halgan waa la maraa, halgankana naf iyo maal baa loo waayaa, in badan ayaa burbur iyo baraka keena. Waxaan jecelahay maanta wixii ka dambeeya insha allah inaan rajaynayno xornimadii koowaad ee dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan mideyn lahaayeen ee xumaha meel lahayd, sababtoo maanta waxaa ii muuqda caafimaad badan oon dareemayo oo bulshadayda rag iyo dumar, yaryar iyo waaweyn, caafimaad baa iiga muuqda. Waxaana keena uu nabadgelyada iyo isfahanka ayaa keena. Waxaan jecelahay ninkii boogi ku taallo iyo ninka aan boogi ku oolin, nin walbaba dhib baa maray, dhib ka soo maray, inuu maanta wixii ka dambeeya ka cafiyo walaaladii meel kasta oo la joogo, lama kala maarmayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, aan midowno, aan jeclaano isjeclaysi iyo midow iyo caafimaad iyo maxay iscafitaan meesha in la keeno. Dhankoodana xubno ka tirsan jabhada ONLF ayaa fagaarahaasi kala soo qayb galaya shacabka degmada Fiiqa, waxayna shacabka degmada Fiiqa ugu hambalyeeyeen in Ilaahay waqtigan qaaliga ah ku simay. waxaan xaqiijinay ka ONLF ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed ee xilliga noolow in uu halgankeennu socon karo isagoon cidina inoogu mana sheeganaynin, cid inaga dambaysaana jirin, inuu socon karo muddo aad iyo aad iyo aad u dheer oo 30 iyo ka badan oo sannadood ah, isaga oo aynu innagu isku tashannay xoog ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanna meel fiicanna wuu inoo marayaa. Aad baan idiin jecelahay, hantidannada baad idinku tihiin, annaguna hantidiinnii baanu nahay, midnimo mintidnimo isku tashi. Gabagabadiina abwaan indhacad ayaa madashaasi ku soo bandhigay gabay dadka aad u ruuxay. sidii yar la gaaray oo artaamiyama guhadaysan
قفا عذاك يا سني قفا يا رنكا قفا عشاك يا سنة هو انقرها مياي hadaba fagaarahan ballaaran ayaa waxa maanta isugu soo baxay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erar waxa uuna isu soo baxani ahaa mid lagu taageerayo heshiiskaasi Cabdi Kaafi Axmed Wali telefishinka caalamiga ah ASRTV bartamaha magaalada Fiiq Mamma,
Yeah.
I'm gonna go back.